kulanta wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkan xogta shiine waxaan ku soo gudbinaa xogaha ugu dambeeyay ee rubuxnida dunida iyo xogta caalamka ee degel kasta barnaamijkan qodobada dhigaysan doontaan waxaa ka mid noqon doona wararka ugu dambeeyay ee arrimaha soomaalida oo aanu idiin dulmari doono madaxweyne farmaajo oo aqbalay in la qabto doorasho dadban kadib cadaadis kaga yimi beesha caalamka dowladda federaalku waxay hanjabaad u dartay dalka taiwan jubbaland iyo puntland oo yeelanaya go'aan hal madaxweyne iyo wararka kale ee xogaha dunida ruushka oo turkiga ku wareejinaya liibiya goobaha muhiimka ee uu kaga sugan yahay iyo saldhigyada sirta iyo al-jufra beesha caalamka wafdi ka socda ayaa gaadhay dalka liibiya qorshahani iyo qorshooyin kale ayay u socdaan iyo xogo kale oo muhiima ayaanu idinku dulmari doonaa barnaamijkan xogta shiine oo kooban dowladda soomaaliya ayaa si adag u cambaaraysay safaaradda maamulka taiwan uu magaalada hargeysa ee somalilan uu kaga furtay war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee soomaaliya ayaa lagu sheegay in taiwan ay ku xadgudubtay qaranimada soomaaliya warka ayaa lagu yidhi dowladda federaalk ee soomaaliya waxay cambaaraynaysaa iskudayga taxadar la-aanta ah ee taiwan ee ku xadgudbaya qaranimada jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya ayna ku xadgudubtay sharafta dowladda federaalk ee soomaaliya waxay diidan tahay dhacdooyinka marin habaabinta ah ee ay doonayaan inay ku abuuraan kala fogaanshaha dadka soomaaliyeed taiwan jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya waxay taagan tahay sidii ay u ilaalin lahayd dowladnimada midnimada iyo dadkeeda iyo sharafteeda soomaaliya waxay xaqiijinaysaa in mowqifkeeda ixtiraamka mabaadi'da awoodaha dowlad goboleedyada iyadoo la raacayo sharciga caalamiga ah iyo axdiga qaramada midoobe ayaa lasii raaciyay warka warkan waxa uu soo baxay markii taiwan ay ku dhawaaqday safaaradeeda inay ka furtay somalilan ugu dambeyntiina warkan ayaa lagu xusay dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa sidaas darteed ugu yeedhaysay taiwan inay joojiso howlaha marin habaabinta ah ee qeybta ka ah dhulka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mabaadi'dan waa kuwo aan gorgortan geli karin dowladda federaalk ee soomaaliya iyo dowlad goboleedyada kale waxay yihiin dhulka soomaaliya waxaana ugu baaqaynaa qaanuunka caalamiga ah in la ilaaliyo midnimada qaranimada iyo wadajirka dhuleed ee dalka soomaaliya ayay sheegtay dowladda soomaaliya wararka kalena madaxweynaha dowladda federaalk ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa si aada u diidanaa in la qabto doorasho dadban ayaa lagu soo waramayaa inuu aqbalay kadib markii cadaadis xooggan ay saareen beesha caalamka iyo daneeyayaasha siyaasadda ee soomaaliya waxaana la filayaa in qorshahan si rasmi ah loogu dhawaaqo sida warka lagu xaqiijiyey madaxweynaha dowladda federaalk ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa lagula taliyay inuu qabto doorasho dadban islamarkaana aan dib loo dhigin doorashada doorashada dadban ayaa la filayaa in la qabto waxaa suurtagal ah in la bediyo ergooyinka ka qaybgalaya doorashada ama soo xulinta xildhibaanada baarlamaanka federaalka si loo khafiifiyo nashqadayntii xasan sheekh maxamuud madaxweynaha dowladda federaalka ayaa si aad ah ugu adkaystay in la qabto doorasho qof iyo coda taasi oo qof walba ay garwaaqsanayd inaysan suurtagal noqon karin dhanka kale puntland iyo jubbaland ayaa muddo dheer isku go'aan ahaa ismana bedelo go'aankoodu maadaama ilaa markii la dhisay uu madaxweyne ka yahay jubbaland madaxweyne axmed madoobe dhismaha jubbaland waxaa la aaminsan yahay in uu ku yimid puntland oo xoog iyo xeeladba isugu geysay jubbaland maalinna ma aysan dhinac marin go'aanada siyaasadda ee puntland gaar ahaana madaxweynaha jubbaland axmed madoobe jubbaland iyo puntland xiriirka dowladda federaalka ayaa isku xilli xumaada islamarkaana isla waqti wanaagsanaada iyada oo kadib shirkii dhuusamareeb laba maamul goboleedyadaasi ay sheegeen inay la heshiiyeen dowladda federaalka balse marka kale ayay qaadiceen shirka dhuusamareeb saddex qoraal ay soo saareen nuxurka ayaa ahaa isku mid waxna kuma kala duwanayn marka laga reebo inuu ka soo baxay jubbaland iyo puntland haddaba puntland ayaa qaadacday shirkaasi shuruudna ku xidhay balse sidaasoo kale jubbaland ayaa shuruud la mid ah ku xidhay war ka soo baxay jubbaland waxaa lagu sheegay in dowlad goboleedka jubbaland ay qaadacday ka qaybgalka shirka dhuusamareeb saddex ee hadda loo fadhiyo waxayna dalbatay in beesha caalamku ay kaalin ka qaadato sidii shirkaasi u qabsoomi lahaa qoraal ka soo baxay jubbaland ayaa lagu eedeeyey madaxda federaalka ee soomaaliya inay qaadeen tallaabooyin dhowr ah oo lagu caraqaladaynayo qodobada ka soo baxay shirkii dhuusamareeb laba iyo hirgelinta qorshihii lagu heshiiyey qodobka ay jubbaland xustay qoraalkeeda waxaa ka mid ahaa kow waxaa meesha laga saaray xukuumaddii ay hogaamin lahayd arrimaha doorashada laba waxaa lagu xadgudbay matalaadda aqalka sare ee baarlamaanka sida ku xusan qodobka 61 ee farqadiisa saddexaad iyo qodobka 71 ee dastuurka ku meelgaarka ah
صدح شركة دوسم ريب لبا كدب وحال سوقي اندولود فدارها كاية اني جوجي سو دباتوين كفرقين تشرع درادة اي كودي ديگانة شبالان كارحانا قبل كدو سند كلا صورة في وحاس النسيب درادة اني ولي سوقتو فرقين تشرع درادة اي شكتي شبالان dowladda federaalku waxay degsimooyinka amaanka ah ee ugu amaanka badnaa koonfurta Soomaaliya ka dhigtay kuwa ugu amaanka xun hadda waxayna fursad siisay nabadiidka in dhibaato ay ka geystaan deegaanadaasi ayaa lagu yiri shan in la isku indhatiray baahida loo qabo heshiiska siyaasadda ee laga gaaro arrimaha doorashooyinka 2020-2021 iyadoo awooda lagu xadidayo hay'ad gaar ah mudaxilaadka gabaabsigana uu yahay taas oo ah aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya marka la eego qodobadani ayaa ah qodobadii ay soo saartay isla Puntland marka laga reebo siyaasadda gobolka Gedo marka sida loo eego waxa dad badani ku doodayaan siyaasadda in ay tahay Jubaland iyo Puntland in ay la mid tahay in hal madaxweyne ay go'aanadu ka soo baxaan barnaamijkeena dhinaca kalena xogaha dunida sida lagu xusay bogga Al Jazeera waxa socda qorsho weyn oo la isku diyaarinayo in Liibiya dhulka muhiimka ah lagu wareejiyo dowladda dalka Liibiya ee Turkiga ka taageerto madax ka socota talalka Turkiga qadar Mareykanka iyo Jarmalka ayaa gaaray caasimadda Tripoli ee dalka Liibiya inkasta oo ciidamada dowladda qaranka ee Liibiya ay wali ku sugan yihiin banaanka magaalada Sirta oo 450 km bariga ka xigta magaalada Tripoli taas oo muujinaysa guusha dhow ee isbahanka ku saabsan Sirta iyo Jufra taas oo ah gacan ku haynta ay gacanta ku hayaan xogaga Khalifa Haftar oo ay taageerayaan calooshada shaqaysayaasha ka socda dalka Ruushka iyo wadamo kale. Wasiirka difaaca ee dalka Turkiga Halil Sakar waxa uu weelinayay wafdi kale oo dalka Turkiga oo uu weelinayo taliyaha guud ee ciidamada dalka Turkiga General Yasir Golar waxayna booqdeen dalka Liibiya Isniintii waxay kula kulmeen garoonka diyaaradaha ee Tripoli madaxda dalkaas waxana sidoo kale jira masuuliyiin kale oo uu ka mid yahay wasiirka difaaca ee Qatar Khalid bin Muhammad Al Thani oo booqanaya caasimadda Liibiya ee Tripoli wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka Akio Maas ayaa isagana isniinta gaaray magaalada Tripoli si uu la kulmo masuuliyiinta dowladda dalka Liibiya ee jira sida laga soo xigtay warbaahinta dalka Turkiga wasiirka dalka Jarmalka lama kulmi doono dhigiisa dalka Turkiga iyo kan qadar toona waxa xusid mudan in wada hadallo hore oo telefoonka oo dhexmaray madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan iyo dhigiisa dalka Ruushka Vladimir Putin kaas oo ay kaga wada hadlayeen horumarada ka socda bariga Mediterranean-ka iyo dalka Liibiya waxayna labada dhinac Carabka ku adkeeyeen muhiimadda isweydaarsashada wada shaqeynta ka dhexeeya labada fayl ee Liibiya iyo Syria Ruushka iyo dalka Turkiga dhicista hawlgalka qaramada midoobay ee Liibiya waxay ku dhawaaqeen in ku simaha madaxweynaha Stefania William ay kala hadashay xubin ka mid ah golaha madaxtooyada ee dawladda jeene Ahmed Matiq horumarka xasaradaha ee Liibiya gaar ahaan Sirta iyo Jufra iyo tikadaha saliidda ee dalka Liibiya hawlgalku qaramada midoobay waxa uu sheegayaa in labada dhinac ee Carabka ku adkayeen intii lagu guda jiray wicitaanka telefoonka in loo baahan yahay joojinta kororka militariga iyo dib u soo celinta wax soo saarka saliidda ee dalka Liibiya inta waxay ku dareen inay ku adkeeyeen baahida degdeg ah ee loo qabo heshiis nabad ah oo xabad joojina oo ay dib ugu bilaabayaan geeddi socodka siyaasadeed ee dhameystiran oo ku saleysan natiijada shirka Berlin iyo qaraarkii golaha amniga qaramada midoobay ee la xiriira dalka Liibiya madaxdooyada dalka Turkiga waxay u sheegeen kanaalka Al Jazeera in laga soo bilaabo bishii Juun ee la soo dhaafay markii wafdi sare oo ka socda Turkiga booqdeen Liibiya ay u booqdeen qabanqaabada ku aadan gacan ku haynta ciidamada dawladda JNE in lagu wareejiyo Sirta iyo Al Jufra isagoo Carabka ku adkeeyeen inuu jiro isbahan ka dhexeeya Washington iyo Ankara in labada aag gacanta loo geliyo dawladda qaramada midoobay aqoonsan tahay ee Liibiya ee Turkigu taageerto iyo dalka Qatar wafdi sare oo ka socda dalka Turkiga oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda Kafeso Oglo wasiirka maaliyadda ee dalka Turkiga agaasimaha Sordonka Hakan Fidan afayeenka madaxweynaha dalka Turkiga Ibrahim Kalin la taliyaal aad u tiro badan iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan madaxtooyada iyo dawladda dalka Turkiga ayaa booqday Tripoli bishii Juun ee la soo dhaafay waxa ay ka wada hadleen wada xaajoodyada dawladda heshiiska qaran ee Liibiya iyo in lagu wareejiyo Sirta iyo Al Jufra iyada oo dariiqooyinka gorgortanka lala galo mucaaradka Liibiya ee xaruntoodu tahay Benghazi ee bariga Liibiya iyo awoodaha caalamiga ee firfircoon oo ay hoggaaminayaan Ruushka iyo Mareykanka ila wareediyada ayaa sheegaya in isfahamka Ruushka iyo Turkiga uu ku saabsan yahay wareejinta Al Jufra iyo Sirta
وحين الشرحين انتن لغوة هاللي هادل كي مدحوين تركيغا حرير كدواء ولسمي بوتين كارهانا إن سيد ترتيب ترتيب آل لغا سارو دقاليهانا دا شركة دها أمنيق وغنر قلوب روشكا غوباها كعانتا يكو هايان سي أي ولو ريغان عيدن كدولدو إلا وراد يدو حيشيغيان اندن كسياسة دي مرايقان كأي حوغا ديدن تاين هال كاسوحان مرايقان كو ادور بيديا إن إسيق الوريجيو سيرتا إيو الجورا سيرتا روشكا يا أقبالي إن شوفرا يسيرتا كعانتا لوغل يو دولد جيش قانان اي دلغ ليبيا اي تاقارتو توركيغا كدي مركي توركيغو او سيي اوود مهيم اه او دينا اه اوود اه يدو لمر ايو دياردها دقالكا ايو ترونيسكا غارهان دياردها بيركتر ايو بوليبا دياردها سنج كواس او هوري اوغو شقيي اني ديب اولو ريان كعانكو هينتا قلبيت كوردن مسافردن الى ايو افر بقل او كيلامتر عاسمت تريبولي او دقال كو قادي خليفة افتر الى وريد يدو وحي انتا كو دريان ان سرطة ايو شفرة اي حروب الدونان جريتان كو دانا كحروب الدونان عيدن كستو او كاترسان كو حاها خليفة افتر مركا لغو درو ميلها شيدال كي يدقدها اي ديب اصول لابن دونان عيدن كدولة دلك ليبيا سي مركا لأيو شقيان كعانكو هينتا هايدا قران كي اي شيدال كدلك ليبيا تاسو اي فسحين انو كشقيو حرومها يدو فينتا سليدة دولة جيانة قرشان ايا لشيغي وفتيادة تيغي دلغن ليبيا انا اي كلاها الليان دولة قرمد مدوباء قنصان تهي اي جين اي كورين جين تمقالادة سرطة اي شفرة اي سيدو قلي وضا هذا اللو افر بيدونا كوحاها بارلمان كا حرونتي سوي هاي بنغازي اي اوهو قامي اقيلة صالح لما اوغ خليفة هفتر هلك او كودن بيهي